doorashada iskaashatada beeralayda gobolka Nugaal ayaa ka qabsoontay Garoowe waxaana lagu doortay gudoomiye iyo ku xigeen iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo beeraha Puntland maamulka gobolka kan degmada iyo taliska qaybta gobolka Nugaal doorashada gudoonka oo ay ku tartameen Yaxye Warsame Nuur iyo Cali Jaamac Maxamed ayaa waxaa gudoomiye loo doortay Cali Jaamac Maxamed halka ku xigeena loo doortay Xasan Yuusuf Kaarshe sida uu natiijada ku sheegay wasiirka beeraha Puntland deenayna waa in marqaati iyo goobjoog ka nahay maanta inuu gudoomiyaha iskaashatada gobolka Nugaal uu maanta si rasmi ah gudoomiye ugu noqday Cali Jaamac Maxamed Cali Jaamac Maxamed iyo Xasan Yuusuf Kaarshe oo khudbadeed kooban jeediyay markii la doortay ayaa beeralayda iyo waxyaabaha ku xeeran ka hadlay anigu ma ahay aqoonyahan aqoonyahanadu waxay fadhiyaan meesha waxay ka mid yihiin beeralayda waxay ka mid yihiin deegaanka waxay ku jiraan wasaaradda dhammaan waxaan doonayaa si dhow inaan wada shaqeyno oo wixii anagu aan garanayo iyaga garanaya wixii iyagu ayan garanayna annaga garanayna u sheegayna experience oo waxaan nahay dadkii markii burbur ku dhacay la waayay wax bariiska midabkiisa lagu beddelo ka dhiidhiyay arrintaasoo dhulka gacanta la aaday ilaa iyo haddana ku hawlan sidaa darteed wax badan baan isku dhiiranaynaa waxaan rajaynayaa haddii aynu si wadatashiya u wada shaqayno iskaashanno isweyeshanno isku kalsoonaanno inaan wax badan qabsan karayno inaynu beeraheenna kala soo baxno annagu waa wadnaa idinkuna nagu dheergeliyay arrintaas oo sidii aynu maaragtay ma sugayno maanta baa ogtihiin meesha la yiraa waddamada dagaalamaya raashinku meeshu maraayo waa aragteen cirkaasuu isku shareeray berina waa kasii daraanaya masaadamana waa kasii daraanaya arrinta caynkaas ah innaga inoo fiican tahay intaynu dad baryi lahayn waa ogtihiin bariiska waa ogtihiin baastada waxa kan cudura oo kansarkan iyo waxa kan ma aynaan qabi jirin cudurku dhacay inuu intaasaan leekahay sideetan baan maraya weli ma arag dad sheeganaya waagii hore waxa keenay waa bariiskan iyo baastadan dhacay iyo daawadan kii cunaha qabta waa daawo kii caloosha iyo wax kalena waa cuntada waa wax dhacay marka si aynu uga raysano aynu beerano bariis ma beeranayno oo biyo uma hayno aynu beerano galleyda haruurka digirta intaas biyo yar bay ku baxayaan waana saddex bilo marka intaas aan ku dadaalno taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud oo ka mid ahaa dadkii goobjooga ka ahaa doorashada iskaashatada ayaa kula dardaarmay beeralayda inay iska ilaaliyaan dadka ammaanka wax u dhimaya oo wuxuu sheegay in laga rabo inay ogaadaan oo la socdaan dadka beeraha uga shaqeynaya iyo inay yihiin dad aan ammaanka wax yeelayn waxaan maqli jiray waagii hore dadka baadiyaha waxay dhahaan geedi dhicis ma leh hadda doorasho yar yaraysa ma leh waxaa laga isdhaafdhaafayo dadka dhandhaga ay taagayeen odayaashuna xoogaa waxay lahay maada helay mise kana helay baasho yar yaraysa ma leh waa iska kulushahay qof walba sugaya ku jira dagaal argagixiso oo aan la yaraysan karin mid dhinac kale isu bedelaya oo beeraha laftigooda dadku waxaysan aqoon lagu beerayo hadda waxaa la sheegaya beero xashiish ku beeran yahay ninkii odaga lahaa beerta lahaana waa joogaa geedkan waxaa loogu sheegayaa geed qudaarta ka mid ah maba garanayaba yaa waxaa soo gelayaa shabaabkii oo wuxuu ka dhiganayaa ninka beerta u shaqeynaya mid baa beerta u jooga wuxuu dhahayaa kana kan beeraha ugu fiican weeye markii xaggan Itoobiya la joogay ninkan beeraha u dirso markaasuu leeyay war waa ninka ugu khayr badan wareegal hadda waa ninkii daacsi iyo shabaabka u socday meesha degayay wuxuu marayaa inuu raashin siiyo inay la seexdaan inuu gaari ka saaro warna kama hayso maxaa lagaga hortegi karaa maxaa lagu ogaan karaa maxaynu iska kaashan karaa intaba waxay u baahan tahay inaynu isla ognahay waxa lagaga hortegi karaa shaqaalahaaga meesha kuu jooga inay diiwaangashan yihiin guddiga u diiwaangashan yihiin wasaaradda u diiwaangashan yihiin gobolka joogaan amniga loo gudbiyo qofka kaa tegay kan kuu jooga kuu shaqaynaya kan u imanaya muxuu yahay qofka u yimi shaqaalaha waa inay kuu sheegi karaan qofka ku soo kordhay qofka caawa la seexday kan gaariga kaga degay muxuu yahay waana dhihi kartaa marka adigana dareenkaaga waxa weeye wadaniyadeed iyo horumarkaaga ku jira gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed oo isagu ah beeraley ayaa sheegay in ay muhiim ahayd in doorashada iskaashatada la qabto
si ay ula shaqeeyeen maamulka iyo wasaaradda deegaanka. Waxaad garan kartaa beerley haddaynu nahay miisaanka maanta ay leedahay dhismahan wasaaraddii oo aan cidi ka maqneyn madaxdii ugu sarreysay heer gobol heer degmo. Ujeeddada ugu weyn oo intaasi miisaankeeda ay u timid waxa weeye in beeraleydu ay yeelato iskaashato gobolka Nugaal oo dhan ka kooban. Waxaa yaraanaysa haddii rabbi idmo taagadihii laga soo geliyey beeraha, waxay noqonaysaa hal albaab in beeraha laga soo galo haddii rabbi idmo. Annaguna gobol ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan ilaalino iskaashatada shuruucdeeda si dhowna ula shaqeyno. Wasaaradduna waxay diyaar la tahay inay gacan weyn beeraleyda siisa haddii rabbi idmo. Waxaad ogtihiin mashaariic socota oo biyoole la yiraahdo oo meelo badan laga xirayo. Waxay idinku maqayeen wasaaraddu mashaariic kale oo fara badan haddii rabbi idmo. Mar haddii la isku duumo waxaa imaanaysa inaynu inaguna la xisaabtanno ciddii deegina siinaysa hadday noqoto hay-ado iyo wasaaradda inagu la kaashanayna. Laakiin haddii la kala yaacsan yahay waxaa imaanaya tafaraarug. Mararka qaarkood anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda, waxaad arkaysaa in joo koobab iyo alaabo yaroo kaleoo laba badeel iyo hal gerweyn iyo wada moogta iyo siirar moogta. Taasi waxay keenaysay in qol walba iskeed hadba qoladi doonto wax ula rodho aan dhammaan xisaabtan. Tan kale uu ka hadlay gaajimaha guud waa run. Beeraleyda waa in wasaaradda laga diiwaangeliyo. Dhul beera lagu cashiimaysanayo oo la iska xiranayana haddaan gobolka nahay iyo wasaaradda annagu isku duuban ma suurtageliso. Dadka dhulku waa in la beero weeye, laakiin iska xiranaya ma dhacayso. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa in kasoo saaro sharci muddo intee leeg bay beerta qofku uu iska xiraan karaysa oranaya beer baan ka dhigay. Waayo waadanta waxa soo baxaysa dhulkiiba in la cishimaysto oo beer magaca lagu cishimaysto haddana aan la beerin. Wasiirka cusub ee deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Axmed Yuusuf Qahar, ayaa dhankiisa u mahadceliyey iskaashatada doorashada qabsatay, wuxuuna sheegay in gobollada kale ay ku xigi doonaan ee Puntland iyadoo la dhisi doono tii guud ee Puntland. Horta marka ugu horeysa waa u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xilkaa ku asturo. Waana u ducaynayaa kuwii lagu baraaro waxqabad muuqdana u horseeda iskaashatooyinka kale, beeraleyda gobolkana horumar gaarsiiya, ayaan Ilaahay weydiinayaa. Cid walba oo beer samaysanaysana ay ka soo bilowdo wasaaraddii, annaguna aan si fudud oo dhow ula garan karno una socon karno yaa beera yaanse beerahayn. Weliba iyadoo loo sii kala saaraya noocyaha beeraha iyo qaababka ay kala yihiin iyaguna. Aad baan ugu faraxsanahay iskaashatadii ugu horreysay inay noqoto gobolka Nugaal oo aan ka soo qayb galay. Waxaana rajaynayaa dhammaan iskaashatooyinka kale ee gobolladu inay iyaguna isdiyaariyaan waqti kooban oo dhow hadduu Ilaahay idmo. Iyagana waa la gelayaa doorashooyinkoodu. Dhammaan gobollada oo dhan baa waxa weeye la dhisayaa. Marka la dhisana haddii Ilaahay idmo waxaan u soo jeesanaynaa tii Puntland in la dhiso. Ta Puntland marka la dhisana haddii Ilaahay idmo tii Soomaaliya aan qayb ka nahaan haddii Ilaahay idmo iyadana dhisi doonaa. Iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal ayaa noqonaysa iskaashatadii u horreysay ee doorasho sanduuq cod lagu rido lagu doorto maamulkooda, taasoo tusaale u noqon karta gobollada kale ee Puntland. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Dalshir, Garowe. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.